Soomaaliya xilliyada ay galayso isbeddelada siyaasadda ama loo madlan yahay doorashooyinka waxaa kordha heshiisyada mashaariicaha qandaraasyada loo bixiyo sida aan daha furnayn iyo nooc kasta oo ah musuqmaasuq oo xoogaysta waxaana sabab looga dhigaa in madaxda xukunka joogta ee leh saxiixyada ay u adeegsadaan sidii meelmar ay uga dhigi lahaayeen helidda ribax adduunyo oo ay ku galaan loolanka siyaasadda hadda hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa bixinaya digniino ku wajahan in wasaarado ka tirsan xukuumaddu ay xilligan kala guurka bilaabeen bixinta qandaraasyo aan daah furnayn taasoo muujinaysa in la gaaray waqtiga ay dad badan oo ka shaqeeya hawlaha mashaariicda ugu yeeraan waqtiga wax kala goosiga toddobaadkan waxaa mar kale soo laba kacleeyay isqabsiga ka taagan maamulisa taya dhowrka alaabaha soo gala Soomaaliya wuxuu furay albaab kale oo muujinaya sida boob xoog leh uga dhex socda hay'adaha dowladda boobku waxa uu ku dhisan yahay in awoodda dowladnimo loo adeegsado sidii loogu heli lahaa lacag musuqa hanti dowladeed iyo xilal lagu abaalmariyo kuwa xatooyada dadweynaha ka qayb qaata aan dib ugu laabanno ka hor sanadkii 2020 sanadkii ugu dambeeyay dowladda federaalka waxaa laga soo calaamadiyay dhowr isku day oo musuqa kaasoo intii uu xilka joogay ra'iisul wasaare hore xasan cali khayre aan kolna la soo qaadi jirin xukuumaddii khayre waxay noqotay midii ugu horreysay ee mas-uuliyiin dowladeed xilka looga qaado musuqmaasuq xabsi iyo maxkamadna ay ku muteen hadda dhacdada taagan ayaa ku lug leh qandaraas aan loogeyn qaabka loo marayna su'aalo badan dul hoganayaan oo wasaaradda ganacsigu siisay shirkad ay ka soo dhex muuqdeen qaar ka mid ah ra'iisul wasaaraha hadda xukunka jooga bixinta qandaraaska taya dhowrka ayaa kiciyay khilaaf ka dhex curtay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda taya dhowrka Soomaaliyeed kadib markii hay'addu diiday inay diiwaan geliso qandaraaska iyadoo cuskatay inaan la marin nidaamka daahfurnaanta xeerka iibka qaranka iyo kan hay'adda taya dhowrka Soomaaliyeedba si uu fuliyo wasiirka ganacsigu qorshahan hay'adda uu qandaraaska siiyey isaga khafiifiyo culaysyo ay soo saareen saaxiibada kala duwan ee qandaraaska qaatay ayuu shaqada ka joojiyey maareeyaha hay'adda taya dhowrka waxaana uu sii dhiibay ku-xigeenkiisa waana lur kale oo xagga isqabqabsiga ah balse qoraal ka soo baxay hay'adda taya dhowrka Soomaaliyeed uuna ku saxiixay ku-xigeenka uu wasiirku sheegay in xilka ku wareejiyo ayaa diidmo kala hor yimid magacaabista wasiirka waxa uu sheegay in hay'adda taya dhowrku tahay hay'ad madax bannaan leh qaanuuniyad sharci madaxweynuhu saxiixayna lagu dhisay sidaas daraaddeedna aan wasaaraddu maamuli karin qandaraas aysan ogeyn uusan dhaqangal noqon karin waxaana waraaqda hay'adda lagu socodsiiyey xaafisada hanti dhowrka qaranka xeeraaliyaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa kale oo iyana og la siiyey wasaaradaha wada shaqaynta la leh hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa si dhaqso ah uga jawaabay waraaqda kaga timid hay'adda taya dhowrka waxaa la faray wasiirka ganacsigu inuu faraha kala baxo howlaha shaqada hay'adda qandaraaska uu bixiyeyna waxaa lagu qeexay mid baalmasan shuruucda iibka waxaa lagu afmeeray hanti dhowrku inuu isagu mas-uul ka yahay hantida qaranka taasoo ka dhigan in xafiiska hanti dhowrku diiday boob uu ku tuhmayo hannaanka qandaraas bixinta muddo 6 bilood ah waa markii saddexaad oo saaxiibada ra'iisul wasaaraha ay dul hoganayso su'aalo la xiriira boobka hanti dadweyne kor hore maamulka gobolka banaadir ayaa ku amray soo wareejinta cisbitaalada ay ku shaqeeyaan mar kale waxaa soo baxay dhul boob la sheegay in saaxiibada ra'iisul wasaaraha ay u qorshaysteen inay qaataan dhulka asluubta hadda hay'adda taya dhowrka ayaa ku eedeynaysa in awoodda dowladnimo ay u adeegsanayaan inay ku boobaan hanti dadweyne iyo musuq ay ka dhex samaysay nidaamka iibka dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laftiisa taliye ciidan uu ku eedeeyey inuu si shaqsiya u dhisanayo dhulka ciidamada badda guddi loo xilsaaray waxay diideen inay afkooda soo mariyaan cidda dhulka dhisanaysa laakiin waxaa la qirsan yahay in dhulkaas uu ahaa mid ay leeyihiin ciidamada dalka waana aagga loo yaqaano 5G oo ay deggan yihiin 5 jeneraal waxaana weli aan soo bixin gungaarka baaritaanka ciidamada xoogga dalku ay dhacdadan ku wadeen waana dhacdo kicisay khilaaf xoog leh oo xagga siyaasadda Soomaaliya saameyn xooggan ku yeelatay ma jeceshahay inaad barato qur'aanka kariimka ah iyo culuumta shareecada ugu kaalay markaska Nureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur'aanka higaada iyo culuumta kale islaamka wixii faahfaahin kale celinna barada shaashada kaaga muuqda